بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي السود وادا وحرجينها يا إنا نور قبطان في عنتهين. ما شاء الله تبارك الله وفاعل خير يا مركلة كسود وادا برنامج كلا وعصب ما شاء الله. aan maanta waxaan rabaa inaan wax yar maartay aan in kaga sheego aan maartay waxyaalaha exercise ka caafimaadka qayb kamid ah exercise ka leeyraado aan oo caafimaadka qayb weyn ka qaata qofkii rabaa inuu maartay oo miisaanka iska dhimo oo maartay rabaa inuu jirkiisa inuu dhiso just ma ahan jirkaaga marka dhisaynin inaad aadid gym maartay jir dhisida kaliya ma ahan waxa weeye wax badan oo jiimka ka fudud waayo dadka naga soomaalida jiimka inaan aadno aad ay noogu adag tahay dhaqaalahaan waqtihaan maxaa tiraahdaya annagoon markii horeba aan dhaqan aan u lahayn inaan jiim iyo aan galno maarata waxyaalo fara badan waa nagu adag yahay marka waxaan idiin soo jeedinayaa waxyaalo badan oo jiimkii oo kale ah oo faa'iidada jiimka ka helaysaan aad ka helaysaan oo maaragtay maasha allah aada samayn kartaan ayaan idin hayaa waxaas waxa weeye waa aada bay u badan yihiin maasha allah laakiin daily noloshaada maalintii ayaad ka mid dhigaysaa haddaad waayo jiimku wax fudud maahan dadku go-aanay gaaraan qarashay geliyaan waqtiyay geliyaan maxaad tiraahdayay saasoo kalaa kalena waxaa la rabaa inaad go-aanna gaartid waqtina aad gelisid lumbar one waxaa ka mid ah jirkaaga in maarata baruurtu ay isdhinto oo jirku kuu dhismo oo jirkaaga qurux uu kuu noqdo oo jimicsiga wixii aad ka helaysa aad ka heshid waxaa maaratay ka mid ah maxaad tiraahdayay qur-aanka oo la akhriyo qur-aanka maalintii hal jus haddaad akhridid hal jus oo aad go-aan ku gaartid inaad qur-aanka ilaahay maalintii aad hal jus akhridid waxaad ogaataa miisaankaagu wuu isdhimayaa maxaad tiraahdayay waxaa kaloo la ogaaday qofka bini-aadanka qur-aanka markuu akhrinaayo waxaa maaragtay aan ii sheeg aan maxaad tiraahdayay aan jirkiisa aan caliyada uu la qaayo aan codkaas uu maaragtay uu akhrinaayo qur-aankii uu akhrinayaa dhuuntiibaa qalalee caliyadiisa uu ku qoysanayaa waxaan ku yidhi caliyadaas uu la qaa iyo jirkiisaas waxa weeye aan waxay ku samaynaysaa baahidiisa inay yaraato qur-aanka markaa akhridid baahidaadaa yaraanaysa caliyadaas aada la qaydid baruurtii ayay gubaysaa ma fahantay u fiirso adiguba bil balbal intii bil ah ku wad inaad maalin walba aada jus akhridid waxaan ku ihi qur-aanka markaa akhridid baahi kuma haydo maxay ta macnahaas waxa weeye neeftaas aada jiidaysid aan caliyadaas aada la qaysid markaad maaragtay dhuunta ay ku qalasho oo ilaahay noogu talagalay baruurtiina way gubee baahidiina way tirtiraysaa marka qofka bini-aadankaana waxa weeye markuu rabo inuu maaragtay uu sameeyo jimicsiga waxaa ka mid ah oo ugu fiican inuu baahida inay ka yaraato waayo dadka buurbuuran u fiirso oo hilboon waxay ku leeyihiin baahi ma joogi karo ina baahiya beerka nooga dhegan ma garatay marka qofka baahidiisu markay yaraato oo baahi badan aysan ku haynin amaba aada ilowdid oo qadadii aada ilowdid quraacdii aada ilowdid waxaad ogaataa waa dhuudhuubanaysaa marka waxaa la rabaa wixii aad ku ilaawi lahayd lumbar one maalin walba jus qur-aan akhri lumbar two waxa dhakhaatiirtu waxay dhahaan qofka bini-aadanka jirkiisa boqolkiiba 75 biyo ayuu ka samaysan yahay marka waxaa la yidhi qofka waxaa ugu fiican inuu 8 glass ilaa 9 glass oo biyaa inuu cabo marka 8 glass 9 glass badanaa dadka naga soomaalida ma cabi karaan haddaada u baranayna weliba maaragtay ma cabi kartid marka ugu yaraan inaa 5 glass oo biyo aad maalintii cabtid waa lumbar two inaad 5 glass oo biyo aada maalintii cabtid waxay ka qayb qaadanaysaa in oo 5 glass weliba galaaska ugu horeeya ororta aada cabaysid waa inuu yahay mid kulul biyo kulul waa inay yihiin biyo aada u karkara waa inaysan noqon biyo xoogaa qandaca oo maaragtay shaaha ka qabow biyaha qabowna ka kulul oo maaragtay qabjac weynaha la yidhaahdo waa inay yihiin biyahaas aada cabaysid aroortii galaas maarata qadadoo kale ama aan cashadoo kale ama quraacdoo kale markaa cunto cuntid ka gadaalna biyaha aada cabaysid waa inay biyo kulul waa inay noqdaan maxaan saas u leeyahay biyo kulul markaad cabtid biyaha kulul hoosay cuntada u riixayaan waxay nadiifiyaan oo kale mindhicirada
maartay cuntadu ay gasho way nadiifiyaan qofka marka saxara ka imaanaysa saxara kugu qalasha laga yaabo inay ka sifeeyaan marka aan waxa kala la cunaa intada qadada cunin salar iyo maartay koobiya iyo waxba la sii caba si caloosha yara aad wax u sii gelisid oo calooshaad cunto badan ugu gurin waayo caloosha marka cunto ka buuxidid waxa weeye kelyahaad ka weynaanaysaa waad ballaaranaysaa caloosha maskaxdiya waxay ku leedahay waa baahanahay weli calooshiina already way buuxdaa laakiin waxa baahida kuu sheega waa maskaxda marka calooshana waxaa la yidhi waa laastiig oo kale laastiigga haddaad jiidid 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 wuu jiidmaya haddii laakiin intiisa u daysid intiisaas ku joogaya laastiigu marka caloosha waa laastiig oo kale mayla socotiin maxaan ku idhi lambar one qur-aanka oo hal juus maalintii la akhriya lambar two biyaha lambar three waa inaad socotaa maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo waa inaad socotaa 30 daqiiqo sii soco haddana 30 daqiiqo soo soco maalintii 1 saac oo socda waa inaad heshaa ma garata socodka hafhafta oo weyn oo maaragta qofkii wadnuhu xanuunayana looma baahna socodka jiijiidka oo lugaha laga shulaaxsiina hadda meel la istaagayo na looma baahna normal u soco normal sidii maaragtay qof maxaad tiraahdayay maxaan ku sheegaa kulleej u socdoo kale aan maaragtay saasoo kale shoppingka doonanayo kale normal adigu normal le u soco hab badanna ha u socon isjiijiidna ha ku soconin haye qur-aanka la akhriyo biyaho la cabo socodka 3 bad haysataa maalintii 1 saac inaad socoto nusu saac sii soco nusu saac soo soco meel aada isleedahay 25 daqiiqo ilaa half hour ayaa ku tegi kartaa baska ha u qaadan soco hadhowna soo soco waa socodkii lambarka saddexaad waa haysanaa lambarka afaraad waxaan soo sheegnay in qur-aanka la akhriyo in biyo la cabo in maxaad tiraahdayay in maarata uu qofku uu socdo ma garata lambarka afaraad wax allaale wixii sankor ku jirta ka dheeraaw wax allaale wixii sankor ku jirta ka dheeraaw fadlan maxaa sankor ku jirtaa shaah sankor leh ha cabin keeg ha cunin nacnac ha cunin jokolaad ha cunin maxaad tiraahdayay xalwad ha cunin sanadkii mar haddaa cuntid dhib ma leh marka wax walba oo sankor ku jirta ka dheeraaw haddaad rabtid inaad shaah cabtid haddaad rabtid inaad aad kafee cabtid haddaad rabtid inaad qaxwo cabtid sankor la-aan ku cab ma garatay sankoroo dhan jirka ka dheeray sankortu waa cudur calmiinay dadka ay ku siyaadidaa maaragtay maxaad tiraahdaya lafaha qofka ka baabi'idaa wadnaha uma fiicna qofka muuqaalkiisa uma fiicna marka waxa weeye sankorta ka dheeraaw mayla socotaa waa lambarka afaraad lambarka shanaad biyaha juuska la yiraahdo oo maaragta kalarka ah oo maarata waxyaalaha juuska laga sameeyo juuska orange juice rabina maxaad tiraahdayay maxaa la dhihi jiray fintow waxaas oo soomaalidu reer magaalnimada ay moodaan ka dheeraaw ma garata mayla socotaa shantaas waxyaalood haddaad rukumatid waxaan kuu sheegayaa midda lixaad waxa weeye baastada iyo briiska iska yaree baastada iyo briiska iyo burka waxa burka ka yimaada sida buskudka rootiga maxaad tiraahdayay malawaxa canjeelada waxaasna iska yaray aada iskaga yaray maalintii ama isbuucii hal mar canjeelo cun hal mar briis cun hal mar baasto cun maxaad cunaysaa waxaad cunaysaa cagaarka waxaad cunaysaa digiraha kala gegedisan qamadida maaratay waxaasoo dhan cun haddaad rabtay briiska inaad cuntid briiska midka maaragta baroonka ah karso ma garatay waa lambarka lixaad waxa ooyalka ah oo dufan kale ka dheeraaw lambarka 7 dufanku waa kala nuuc midka olyaliivad oo kale haddaad salarka in yar ku darsatid dhibaato male oo olyaliivad waxaa la yidhi skiinkana way u fiican tahay lafahana way u fiican tahay qur-aankan ilaahay wuu ku sheega watini wa zaytuun silida zaytuunka la yidhaah oo originaalka ah oo ay ku qoranta fejin maaragtay saliiddaas iyadu ooyalka kuma jirto laakiin ha iska badin wax yar laakiin batarka ka dheeraaw salid cadayda ka dheeraaw konkonad ooyalkoo kale raalahada konkonad ooyalkoo kale haddaad aada ku dallacatid maaragta cuntada aada cunaysid sida ukun oo kale
aan maxaa tirahdayay aan isha ka qanad oilka maxaa kala lagu daraa waxa kala lagu darsadaa oo kun marka sameysanaysid aan isbuuci hal mar hadad briiska ku dalacatid aan isbuuci hal mar hadad baasta ku dalacatid aan jeela ku darsatid dhibaato male coconut oilka iyo aan fechin oo salida lira oo salid saytuunka ah labadaas oil oo dhan iyo wax dufan oo dhan labadaas leh ha kugu ekaato ma garanaysaa maxaan kugu iri waxaan kugu iri number 1 quraanka maalintii juus akhri number 2 soco biyo badan cab number 3 soco number 4 waxaan kugu iri waxaad ka fogaataa number 1 waxa sankorta leh hadda wixii dhan waa idin sheegay mana aan qorin laakiin maskaxdan in kaga sheegay maasha Allah inaad biicabtid inaad socotid inaad quraanka akhridid inaad sankorta ka fogaatid inaad oilka ka fogaatid just oilka laba haba isticmaal waa fechin waa salida saytuunka la yiraahdo iyo coconut oilka aan salidaha kale ka fogaaw iyo dufanka iyo maraqa iyo baruurta iyo ka fogaaw hilibka kale waxaa ka cuntaa malayga chickenka hal mar ah oo isbuuci hal mar ka cun malayga hal mar ka cun aan isbuuci hadaan marna chicken cuntid hal marna chicken aad cuntid hal marna aad cuntid maxaa tiri hilib hal marna aad cuntid malay bas mid kasta isbuuci hal mar ka cun inta kale digirta kaa kafaynaysa waayo digirtu meesha hilibka ayay kuu galeysaa iyo ukuntuna way ku anfacaysaa ukunta iyadana sidoo kale karis ku cun waa inaad karsatid haddii aad dalacaysid basal yar iyo wax noocaasa lagu daraa coconut oilka u isticmaal aan rootiga haddaad cunaysid rootiga brownka ah brownka mid cad ka dheeraa haddaad intaasoo dhan aada samaysid waxaan aaminsanahay waxa weeye waad la diriraysaa baruurta jimicsina uma baahnid socodkii iyo biyihii iyo waxaasoo dhan aada isku darsatid iyo qur-aan akhriskaas maasha allah tabaarakallah waa wax badan baa lagu ogaaday marka qofkii raba inuu calool iska rido qofkii raba jirkiisa inuu dhuubo qofkii raba inuu caafimaadkiisa oo ku dadaalow maaragtay toddobada shay oon kuu soo sheegay maaragtay ku dadaal insha allah bilkariim xagga hoosena waa in kugu soo qorayaa aad iyo aada u mahadsan tihiin channelkasa subscribe share and comment hadda waan isla joognaa waan idin salaamay channelka ku soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu